بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داود يال صاحب يال وحاد كسر واتان وحاد كسر سقدان برامشرات كننا هالكن وجنال كنو كلنا هاليوتيوب كايتوب توراركا قد بدا وقوة وين يان داود يال صاحب يال إذن كسر قد بدوننا برامشرات كان إذن كسر وجهنا وحاكمد نقونا إيا وراركي وقودن بيالاقهر يدقال كعولوسة ودحية ودامد يكورين يصيد وكلاب روشكا مدحوينة دالك يكورين فلادمير زيلينيسكي هذا العصب ayaa ka soo baxay hanjabaad culus ayuu u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waraayaan Daawud Yaal ee kageena madaxweyne Zelensky waxa uu wali ku guda jiraa booqashadiisa furimaha ama fariisimaha hore ee jiida dagaalka hadaba waxa uu booqday madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky magaalada la yiraahdo Lashenk oo Montana la magaalada ee dagaaladu sida weyn uga soconayaan ee Zaporozhye booqashadiisan waxa ay ku qotantay iyo waxa weyndiisa ku soo daawaday madaxweyne Zelensky ayaa barnaamijkeena idin kugu qaadan dhigi doona xog sir ah oo laga helay dagaalka Ukraine iyo Ruushka sidoo kale waa daawan doontaan muqaal naxdin la ayaa la soo bandhigay macluumaad ayaan idin kageena muqaaladaasna barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan soo dhawaada Daawud Yaal saaxibayaal muqaalkan like saar siina share garay inagu soo beer subscribe ino saar channelka Fragan Balaalka sidoo kale diba ay ku soo gaaraan muqaaladaynu halkan idinku ugu soo gudbino waa kuma santahay Daawud la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada Saliimka ay noogu reeb markana Daawud waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay dagaalada Ukraine iyo Ruushka u dhaxeeya ayaa wali waxa ay ka sii soconayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa wili waxa uu wadaa booqashooyin uu ku sameynayo furimaha ama fariisimaha hore ay ciidamadiisa kaga sugan yihiin magaalooyinka oo iminka dagaaladu sida tooska uga soconayaan madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu ku dhiirigelinayaa ciidamadiisa sii wadida dagaalka ay kula jiraan xoogaga ku soo duulay ee howlgalka military ee gaarka ku soo qaaday dalkiisa ee ka socda Raashka madaxweynahan hoggaamiyey Ukraine Vladimir Zelensky oo xilli ahaan majaajiliste si weyn kaga qosliya dadka ayaa hadda waxa uu noqday hoggaamiye ku caanbaxay iska caabinta waxaana uu iminka si weyn u wajahayaa istaraatiijiyadda uu wax ku wado madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iska caabinta ay ciidamadiisa sameynayaan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid cajiib ah oo lala fajacay ama lala yaabay Ukraine iyo sidoo kale Ruushka isku awood maaha iskuna military maaha dhanka awoodda markii la eego waxaana la sheegayaa in iska caabinta ay sameeyayso Ukraine ay tahay mid dhif iyo naadir ah oo Ukraine iminka ay ku muteysanayso abaalmarino iyo sidoo kale oo bilada dahab ah Ukraine looma maleeyin in ay iska caabinayso weerarka Ruushka waxa loo maleeyay oo la filayay in hal maalin lagu qurqurinayo oo magaalooyinkeeda gacanta looga saarayo isla markaana gacanta Ruushka lagu wareejinayo laakiin arintaas ayaa dhicin ciidamada dalka Ukraine ayaa la soo baxay geesinimo iyo sidoo kale baad adeeg waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo sidoo kale madaxbanaanidooda aynu abaarne Vladimir Zelensky ayaa booqasho qarsoodi ah waxa uu ku tagay markaasi bariga magaalada Lashenk ciidamada ku sugan ayuuna u tagay halkaas ayuuna ku booqday jiida hore ee dagaalka oo dalkiisa kula jira Ruushka ayayna ciidamadan ku sugan yihiin magaalada Lashenk la yiraahdo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka uu sida tooska dagaalka uga qarxayo ama uu iminka uga sii soconayo madaxweyne Zelensky ayaana arintan ku dhiiraday waxa uuna doonayaa ama uu kaga golnayay booqashooyinkiisa in uu ku dhiirigeliyo isla markaana uu ku bogaadiyo asgartiisa ama ciidamadiisa ku sugan jiida hore ee dagaalka kuwaas oo iska difaacaya weerarada iyo duqeymaha kaga imaanaya ciidamada Ruushka kuwaas oo si gardaro ugu soo duulay dalkiisa madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa ka soo muuqday sawir markii dambe lagu faafiyay baraha bulshada ee internetka iyadoo ay ku hareereysan yihiin asgartii ku lug lahayd dagaalkii ugu qaraaraa ee ka dhacay gobolka Donbass madaxweyne Zelensky waxa uu asgartiisa kula quraacday sidoo kalena kula qadeeyay xarumaha hore ama fariisimaha hore ee jiida dagaalka si uu ugu muujiyo in ay ku faraxsan yihiin dagaalka ay kula jiraan cadawga ku soo duulay dalkiisa ee Ruushka ka soconaya booqashadiisa
oo ahay tii labaad oo toddobaadyo gudahood uu ku tago goobta ay ka dhacayso ama uu ay ka dhaca ka socdaan dagaalada ayaa waxaa soo dhaweeyay siyaasiyiinta deegaanka. Mariana Bazohlo oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Master Zelenskis Servants of the People ayaa tiri wuxuu markaas la yimid duqeymo si qarsoodi ah in uu taageero oo indhihiisa ku arko si uu wax u xaliyo wuu nala joogaa ayay tiri. Laashangi waa mid ka mid ah magaalooyinka ku haray gacanta Ukrain ee gobolka Luhansk oo ka kooban kala bar Donbas. Waxaa ku dhawaad duqeymo joogta ah kala kulmayeen ciidamada Ruushka oo isku dayay inay qabsadaan magaalada dariska la ah ee Zabarodonetsk. Magaaladan Zabarodonetsk iyo sidoo kaleba magaaladan Laashangi la yiraahdo waa laba magaalo oo mantaana ah. Dagaalada ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay kaga soconayeen si aan kala joogsi lahayn. Ciidamada Ruushka ayaa si baan u duqeeyay magaalada Zabarodonetsk, dadarayada hayay waxyeelo soo gaartay. Ciidamada Ukrain ayaa la dilay, sidoo kale waxaa la dhaawacay qaar ka tirsan ciidamada Ukrain. Magaaladan Zabarodonetsk dagaalka ka dhacay ayaana waxa uu yahay mid khasaaraha ka dhasha aan la soo koobi karin amaba aan la tiro koobi karin oo aan la qiyaasi karin. Madaxweynaha dalka Ukrain Volodymyr Zelenskiy si walbaba ha ahaatee booqashooyinka uu ku tegayo magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha dalka Ukrain isla markaana ay dagaaladu ka soconayaan ayaa waxa ay tahay arrin cajiib ah oo ay si weyn u soo dhaweeyeen siyaasiyiinta deegaanka iyo sidoo kale waa madaxda sare ee waddankaasi Ukrain. Madaxweyne Zelenskiy ayaa la soo warinayaa in uu ku dhiiraday in uu jiida hore ee dagaalka istaago isagoo ciidamadiisa kula qudbeynaya halkaa kula dardaarmaya inay dagaalka sii wadaan oo ay sii xoojiyaan ilaa ay naftu ka baxdo. Hal asgari oo idin ka mid ah haddii ay nafi ku jirto waa inuu dagaalama, waa inuu cadowga difaaca, waa inuu furimaha hore ee dagaalka ku sugnaada xabad iyo sidoo kaleba qoryaha waaweyn iyo sidoo kaleba hubka casriga innaga ayaa idiin keeni doona, innaga ayaana taasi idinka caawin doona, adinkana waa inaad dagaalantaan, ayuu yiri madaxweynaha dalka Ukrain Volodymyr Zelenski. Xaaladda ayaan sahlanayn, waxaana mar walba suurtagal ah in dagaalka marxaladda uu iminka marayo uu ka sii cuslaado amaba uu ka sii daro. Waxaase la eegayaa natiijada ka soo bixi doonta dagaalkan culus ee muddada 3 bilood iyo waxa ka sii badan ka sii soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha dalka Ukrain. Ruushka ilaa iyo hadda kama waantoobayo inuu dagaalka istaajiyo, ciidamadiisa ayaana waxay yihiin kuwa mar walbaba doonaya inay xaqiijiyaan guulahooda miro dhalka ah, waxaana ay doonayaan amaba hammigooda ugu weyn uu yahay sidii ay kaga farxin lahaayeen hogaamiyooda dalka Ruushka Vladimir Putin. Natiijo wax ku ole ayaan doonaynaa waa inaan miro dhalnaa hadafkeenna ilaa aan ka guulaysanno dhigana Ukrain, waa inaan sii wadnaa dagaalka, ayuu yiri madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wixii warar oo daawad yaal ku soo kordha waa daawan doontaan muuqaalkan. Laak saar siina sheer garay daawade inagu soo biiro subscribe inoo saari channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku maasantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya komantigana aragtidaada saliimka inoo gureeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawad yaal saaxiibayaal intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.